Party, party, Somaliland. Baba di kuniyoko, baba ya qadine. Dasturka wadaine, dasturka wadaine. Party, party, Somaliland. Baba di kuniyoko, baba ya qadine. Dasturka wadaine. دستور قاعدين kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal ku soo dhawaada barnaamijkeeni barashada dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland degistayaal intiin la socotay 10-12 waxaan ku soo qaadanay qodobada kala ah 38, 43, 50 iyo 60 ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland 10-13 waxaan ka amba qaadaynaa qaybta labaad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qaab dhismeedka qaranka qodobka 7-10 oo ka hadlaya awoodda iyo karaamada qaranka faqradda koowaad ee baha umadan jamhuuriyadda Soomaaliland ku beeray gayigani waxa uu ugu deeqay awood iyo karaamo qaranimo shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu awooddaas iyo karaamadaas sida ku cad dastuurka u igmaday dawlad ku dhisnaan doonta kuna dhaqmi doonta dastuurka faqradda labaad dhismaha qaranku waxa uu ka kooban yahay 3 waaxood oo kala ah xirdajin, fulin iyo garsoorka. Kala xadaynta awoodaha 3 waaxood waxay noqon doonaan sida uu dastuurku dhigayo. Wax walba awoodda dastuurku u gaar yeelay way u madax bannaan tahay. Xubinta koowaad waaxda xirdajinta qodobka 8-10 baarlamaanka iyo fadhiyada wadajirka ah. Faqradda koowaad awoodda xeer dejinta ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxay u gaartahay baarlamaanka oo ka kooban 2 gole oo kala ah golaha wakiilada iyo golaha guurtida xilka xeer dejintu uma wareegi karo cid ka baxsan baarlamaanka faqrada labaad mashruuc sharci oo baarlamaanku ogolaadeen waxa uu xeer dhaqangal ah noqonaya marka uu madaxweynuhu u soo saaro hab waafaqsan dastuurka faqrada saddexaad baarlamaanku xil gudashadiisa waxa uu ku saleynayaa dastuurka iyo xeer hoosaadyadiisa faqrada afraad himilooyinka xil gudashada baarlamaanka waxa ugu muhiimsan arrimaha soo socda ba sugidda nabadgelyada iyo amaanka jamhuuriyadda iyo madaxbannaanida maamulka dhuleed badeed iyo hawadeeda ta in jamhuuriyadda Soomaaliland yeelato dhammaan xeerarka ay u baahan tahay dowlad islaama ja hilgelinta xeerarka u degsan jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xaqiijinta taabagalka cadaaladda oo saldhig u ah xasiloonida guud ee jamhuuriyadda iyo isku kalsoonaanta iyo iskaashiga dadweynaha Soomaaliland. Faqrada shanaad 2 gole ee baarlamaanku waxay yeelanayaan fadhiyo ay wadaagaan iyo kuwa gaar u kala ah. Faqrada lixaad 2 gole ee baarlamaanku fadhiyo wada jir ah ayay ka yeelanayaan arrimaha ay ka mid yihiin ba dhageysiga warbixinta madaxweynuhu ka jeediyo furitaanka 2 gole ta marka laga doodayo ku biirida jamhuuriyadda Soomaaliland urur ama huwan goboleed ama caalami ah ama ansixinta heshiisyada leh dabeecad goboleed ama caalami ja go'aaminta iyo ku dhawaaqida xaaladaha dagaal marka jamhuuriyadda Soomaaliland la soo gudboonaado dagaal xa doodaha ku saabsan aafooyinka dabiiciga ah xa doodaha la xiriira xeerarka degdega ah da ansixinta magacaabida gudoomiyaha maxkamadda sare ra arrimaha kale ee 2 gole la haboonaata in ay fadhi wada jir ah ka yeeshaan intaas dhegaystayaal waxaynu ku joojin doonaa barnaamijkeeni barashada dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland oo aad 10 kala duwan ku dhegaysateen tan iyo tan barnaamijkan oo kala ku kulmi doono wasakiriye iyo sahro idin leh sida iyo nabaad galiyo
Party Somaliland Labadi kuniyako Labaya qadine Dasturka wadayne Dasturka wadayne Wati Somaliland Labadi kuniyako